laba shaksi oo ka tirsan dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee mucaaradka, gaar ahaan xisbigayga RAD, magacdooduna waxa la yidhaahdaa Maxamed Cabdiraxmaan iyo Cabdiraxmaan Xasan, waxaa qabtay booliska oo guryahoogii ugu tegay oo kasoo qaaday. Muddo 48 saacadood ayay ku hayeen xarunta booliska ee loo yaqaano arondismaga 4 ee ku yaala xaafadda Belbela. 48 saacadood kadib waxay ahayd inay haddii ay dacwad ku haystaan ama waxay ku haystaan inay maxkamadda u tariyaan, laakiin nasiib darro maxkamadda ma geynine. Waxaa lala tegay xarun boolisku leeyahay oo Nagaad la yidhaahdo, magaalada caasimadda duleedkeyga ku taalla. Waa waxaanan dareecaynayno cambaaraynayno wey. Ma loo sheegay xubnahani mase ogtihiin sababaha loo xiray? Ilaa hadda ma ogin waxa lagu haysto. Haddii maxkamad la geeyay baa la ogaan lahaa ama dacwad caadiya la furo, laakiin nasiib darro waxa weeyaan Jabuuti mushkiladda ka taagan siyaasiyiinta mucaaradka iyo dadkan oo si nabada u halgamaya kana soo horjeeda mar shanaad inuu Ismaaciil Cumar Geelle talada kusoo noqdo waa la caburinayaa. Kuwii isaga taageersanaana waa loo ogol yahay, dadka kasoo horjeedana waa la xidhxidhaya. Waxa weeye horta xaaladda jamhuuriyadda Jabuuti maanta aad bay cakiran tahay. Gudihii muddo 3 toddobaad bannaanbaxyo nabadaysan mudaharaadaa ka socda. Waxa weeye xaaladda waddanku meel adag ayay maraysaa. Ummaduna waxa ay kasoo horjeedaa, gaar ahaan mucaaradku waxa uu ka horjeedaa in mar shanaad Ismaaciil Cumar Geelle isku sharaxo. Haddii uu isa sharaxayo waa inuu doorasho xor ah oo xalaala sameeyo. Idinka haddii aad tihiin xisbiyada mucaaradka, gaar ahaan xisbiga adiga imika aad ka tirsan tahay, maxaa ka bedelan oo qorshe ah ayaad u haysaan shacabka reer Jabuuti marka laga soo tago inaad ka soo horjeedaan madaxweynaha Jabuuti? Barnaamijyada ummadeeda isbeddelkaan u hayno waa furfurnaansho siyaasadeed, waa warbaahin madax bannaan, waa dhaqaalaha oo dheefteedu ummadda ay gaadho, waa bulshada iyo kaabayoonka dhaqaalo dhalinta oo shaqooyin iyo shaqo abuur loo sameeyo. Waxaasoo dhan dhib baa ka taagan. Dhanka dowladda waxay idinku eedeynaysaa in qalqal amni aad wadaan oo idinka aad ka dambeysaan dibadbaxyada muddooyinkii ugu dambeeyay ka dhacayay dalka Jabuuti, gaar ahaan caasimadda. Marka arrintaasi ka waran? Waxa weeye annagu sharciga waan marnay bishii Maarch 2020, anigaa kula hadlaya warqad waxaan dhigay wasaaradda arrimaha gudaha aan ku codsanayno mudaharaad nabadaysan baarlamaanka hortiisa. Wasaaraddu way noo soo jawaabtay iyadoo wax macnaa diidmadeeda aanan ku macnaynaynin. Taasi waxay keentay, maadaama ay sharcigii ku xadgudbayaan, inaan annagu hoggaankii siyaasadeed ee mucaaradka, gaar ahaan xisbigayagu, aan faraha ka qaadno oo nidhaahno ummaday, maadaama annagu dariiqii aan marnay, dowladdii aan la xidhiidhnay, sharcigiina aan marnay, dowladdii ay ogolaan weyday, annagu waan ka dhex baxnay. Hadda waxay sabaabulayi waa shicibka, waa dadkii taageerayaasha, laakiin annagu waxa aan ka dambayni ma jirto, waxa aan abaabulaynina ma jirto. Laakiin waxa weeyaan waan ka dhex baxnay annagu. Shicibku waa madax bannaan yahay, awoodda isagaa leh, isagaa is abaabuli kara. Waxaan ku dhahaaseen annagu ku dardaarnay, ilaa iminkana ku dardaarayna, berina ku dardaarayna shicibka Jabuuti waa in nabadda la ilaaliyo. Iminka doorashadii dalka Jabuuti way soo dhowdahay, haddii aad xisbiyada mucaaradka tihiin maxaa idin qorshaysan? Waxa weeye doorashadu bishii Sebtembar nasoo dhaaftay 2020, warqad ayaan dowladda u qornay, aan ugu macnaynayno inaan ka wada tashanno hufnaanta iyo doorashooyin xor oo xalaala, annagoo hor dhignay daliilihii Midowga Afrika ay u soo jeedisay xukuumadda Jabuuti si loo saxo. Dowladdu waa ay ka gaabsatay, nooma soo jawaabin. Marka waxa weeye doorasho aan garanayno in xoog lagu qaadanayo lana xadayo, haba yaraatee waxaan annagu ka qaybgeli doono ma jirto, gaar ahaan aniga iyo xisbigaygu. Taa micnaheeduba waxay tahay inaad qaadacaysaan doorashada oo gebi ahaanba aadan diyaar u ahayn in doorashada aad ka qayb gashaan? Doorasho xor ahayn oo xalaal ahayn oo lagu shubanayo, la weecsanayo, diyaar uma nihin inaan ka qayb galo.